بسم الله الرحمن الرحيم اشكا وحانا كبرا انا انا نفرادينا gradient تيغا curve او كم اذا application اذا derivative curve بحالك انا صوران function كيسان هالك اسان نوغو قران تهي حالنا غير روا انا نفرادينا slope كيسا اما تيرا ديس ما داما او curve هاي tangent line بانو سمينا نا ما داما هالبر كليا انا هاي سننا وحانو استعمال انا derivative اسكا function كم حانو سمينا نا وانو حيغينا قيب ثوري اه 3x to the power 2 2 iyo 3 waxa ku dhacay 6 baan qoonaysaa power kan waxaan qoonayaa 1 halka waxa ka soo baxay markii 6x x hadaan xigno waa 1 way waa function key lagu heli lahaa slope ama tirada tangentiga x baan haysanaa qiimaheedu oo 2 ah x waxa ku beddeshaa marka 2 plus 1 12 iyo 1 hadaa isku dartana waa 13 way macnaheedu waxa weey marka barta goorta la joogo 2 11 goorta ay tahay slope tangentiga kan waa 13 way tangentiga slope kiisa hadaa heshay curve slope kiisana waa heshay sababtoo ah aad bay isugu dhow yihiin oo limit kiiba ku soo baratay tusaale ahaan waxaan la diray gradient ga kana gradient ga wana la siiyay oo waxa la iska rabaa coordinate-yadii waxa laga rabaa meesha ama barta gradient ga u leeg yahay 0 gradient ga marka halkan la joogo uu nuqsaan wayaa oo waa negative goorta barta la joogana waa maxay kor iyo nuqsaanta wana ma jiro oo waa 0 weeye sagad barta tanba waxa noqonaysa goorta uu 0 yahay marka waxaan laga rabaa x iyo y coordinate-yadu inaan soo saarno waa marka tangentiga ay tahay horizontal line ama xariiq jiifa oo toosan marka si barta coordinate-yadu aan u helno hadir graph-ku inoo muuqata oo waa x oo 1 iyo y oo negative 1 laakiin si aan algebraic ahaan u soo saarno function-ka halka inoo qorayna curve-ga mataleysa baan u xigeynaa hadda xigta marka x square 2 la hore ku dhacaysa 1 way ka jarmaysa 2x baan noqonaysaa hadii 2x aad xigto x to 1 baan noqonaysaa oo 2 kaliya ku soo haraysa waxa noqonaysaa marka minus 2 waxaan naqaan fast derivative ka inaan siiso slope-ki maadaama la yiri slope-ki waa 0 hadeer macnaheedu waxa weeye fast derivative kan waa 0 y prime kan waxaan ku bedelaynaa 0 negative 2 waxa kale u wareejinaynaa positive 2 baan noqonaysaa x to waxa la socda 2 waa ku dhusan labada dhinac 2 oo qaybi 2 iyo 2 hadda isu qaybiso 1 baa soo baxay coordinate-ki x1 ahayna oo waa 1 waxaan noo haray marka coordinate-ki y waxaan soo qaadanayna marka function-ka hore sababta aan function-ka hore u soo qaadanayna waxay tahay function-ka hore wuxuu matalayaa curve-ga lagna waxaan raadinaynaa waxay tahay curve-ga coordinate-yadiisa goorta gradient-ga uu 0 yahay x waa sta meel walba x waxa ku bedelataa 1 wana da 2 ka jarto oo negative 1 weeye macnaheedu waxa weeye coordinate-yadii x waa 1 y-na waa negative 1 graph-kan halka way kaaga muuqataa sidaad markoodinadeedii waa helnay waa 1 iyo negative 1 waaye hada wabillahi tawfiiq.